بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المسلمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سواء وناكسن وحن مركز لهالكا إذن كوية يرني إن إذن لو داعين واربحين تتضبط لها الدولة فدرال كي سوماليا وما أنت كلا تضبط كستا إذن سووا قد بينه. هذا نكون بلا نقد بدو مهم سن. هرمركا يقول هالجاري تقال كا أي دولة فدرال كا كل جرت قواريشته أجندها سواه كان كواد دولة فدرال كا سوماليا يمد حدده مهمة دسينا يان ما دام كوحدني أي كور قد بنتها إن شعب كسوماليا هلان نور الحسلون أو نبضه. waxaa toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadawga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farsimo hor leh oo la burburiyay lagana la wareegay qaar ka mid ah. tusaale inta u dhaxaysa gobolada shabeellaha dhexe iyo galgaduud waxaa cadawga laga dilay ilaa 100 maleeshiyaad ah, sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadawga waxaa looga laayay ilaa 60 maleeshiyaad ah. goobo kale oo cadawga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. markale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulaasi balaaran oo gaarin awgood. si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aan la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana talaabaan dhiirigelinayna inay meesha ka sii wadaan si wadanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. howlaha horumarka wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaas laga gudbo amni darrada haatan la wajahayo ee qawaariijtu ay wadanka ka sameynayaan. guud ahaan horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaar garowgooda ku aadan ama ay ku higsanayaan inay sanadka soo socda dhamaadkiisa 2024 ay kula wareegaan amniga guud ee dalka iyagoo markaasi la filayay inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ADMIS ama Midowga Afrika ee haatan caawinaya. isla arrimaha dagaalka qawaariijta wararka la xiriira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mahamud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogayaha maaliyadda Mareykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. sida dugtiina la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda waji ee madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyay horumarka laga sameeyay dagaalka qawaariijta, gaar ahaan in la weeqo awoodooda dhaqaale oo ku dhisneed inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay gudiga qaran ee dawladda federaalka Soomaaliya oo qaabilsan in qawaariijta dhanka dhaqaalaha laga diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyay horumarka dhinacaas laga sameeyay. mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la'aantooda ay suuragal noqon lahayn in dhinacaani ama dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guuleysto ee dagaalka qawaariijta lagula jiro. waxaa sidoo kale dhinaca amniga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Hamza Cabdi Barre oo toddobaadkii la soo dhaafay magaalada Dar es Salaam kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo dagaalka looga soo horjeedo qawaariijta oo qawaariijtu khatarta ay ku hayaan Soomaaliya mid lamidana ay ka geystaan inta badan dalalka geeska iyo bariga Afrika. sida la soo socotaana Kenya waxay ka mid tahay dalalka safka hore ee Soomaaliya kala qayb galaya wajiga labaad ee dagaalka qawaariijta dalka looga safeynayo. dalalka Djibouti, Kenya, Ethiopia saddexdooduba bishii January markii bishii February koodeeda markii magaalada Muqdisho madaxeedka ku qabteen madaxweynaha Soomaaliya oo gudoominaya waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan howlgallo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamin doonto oo cadawga looga sifeynayo guud ahaanba gobolkan. waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqeyn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan. degdegna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhamaado. toddobaadkan waxaa kale oo ka mid ahaa Soomaaliya waxa uu soo hoyday guulo dhinaca mustaqbalka wanaagsan ee dhinaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha la xiriira iyo dhinaca deyn cafinta. baanka adduunka oo ka duulaya horumarka Soomaaliya ay ku talaabsatay buuxinta shuruudaha deyn cafinta ayaa Soomaaliya u fasaxday $75 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. sidoo kale ruushka oo ka mid ah wadamada deemaha badan ku leh Soomaaliya ayaa inaga cafiyay lacag ku dhow $700 milyan oo dollar xilli wafdi dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacay ra'iisul wasaare xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac ay ka qayb galayeen shir madaxeedka dalalka Afrika iyo ruushka oo ka dhacay magaalada St Petersburg. waxaa iyana xusid mudan iyo ammaanba baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa sharci dejinta iyo maamulka barnaamijyada muhiimka ee dawladda inay ansixiyeen dib u eegista miisaaniyadda 2023 ee dalka aad bayna maasiin marka ay xubnaha labada koox waxaan kala warbixinteena ku dul istaagayna toddobaadkan in maxkamadda gobolka Banaadir ay weli ka socdaan dhageysiga dacwadaha musuqmaasuqa la xiriira oo howlwadeena dawladda ka tirsan lagu maxkamadeynayo iyagoo ku eedeysan nuushada malaayiin doolar oo hantida shacabka dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay markale ku celinaysaa in dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa uu sii socon doono isla markaana cid walba cadeemo ku filan laga hayo sharciga la horkeenayo dawladdu waxay kaloo cadeynaysaa in dhammaan dacwadahaasi si xor ah loo qaadi doono oo cadaalad ku saleysan dagaalkan waxa uu fariin u yahay cid kasta oo isku dayeysa in canshuurta yar ee shacabka loogu adeegayo aan la aqbali karin in dana shakhsiyadeed loo leexsado wararka kale ee waaweyn ee warbixinta toddobaadkan ku xusan oo ay kamid yihiin amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaad kaga bogan doontaan warbixinta oo akhrisan doontaan iyadoo qodobeysan marka aan bardhow soo daabacno ama idin soo bandhigno Now let me address and make briefing in English. Good morning.